السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارتي إذا شرفت لي أكو حرين AK Production ومالين كلا إيو مقالة دي نوز سعودي ما أنتو واحد مقالة كسو دياري وددا ووددا ورشدها لكن واحد روا أنا مقالة كسو دوبو وددا جالسياد ودور قفه هورا أركي أو يسو درعيقان إنا مقالة كسميو داد كاس أو مقالة أنوهر سو ديجي كومنت كسو بحناين marka maanta waxaan jecelaystay inaan wadadaas inta soo hada wadada oo wadada warshadaha gaar ahaan dhinacaana dowaday niile meeshan waa suuqa ariga dayniile meesha hada joogo oo jeedaan laamigan waa laamiga hore ee warshadaha een oo aan ah marka laamigan asxaabtu waa way laami aan way meesha u jeedaan halkaas geeskan kale dhinaca kale waxa ay kaga muuqda een iskuiskii dayniile meeshaas waxa waaye squeeze-kaas ka wuxuu aadaa degmada Daynil wadada aad waaye marka akhyaarta waxaan intu doonaa wadada jaalisiyad ama kuuliyada loo yaqaano kuuliyadaas ayaan maanta muqaalkan ku soo qaadan doonaa marka akhyaarta dalabkiina waaye dad badan oo soo dalbaday marka saas darteed maanta muqaalkeena wuxuu ku saabsanayaa meeshaas hadda waxaan ku soconaa wali wadada warshadaha waa kala xaneena kadib wadada kale meesha uga dhaado ayaan een ka tagi doonaa ilaa jidka 30ka uu ku dhaco wadadan ayaan socon doonaa marka fiidiyowda laakiin hadda waxaan imaanay een isgoyskan waxa uu isgoyska oo dayniile kaamirada waa dimina marka akhyaarta een hadda waxaan u soconaa waa kana wadada jaalisiyad ama kuuliyada waxaan arkay dad badan oo ii soo qoraya soo duub waatana maanta ayaan soo duubay wadadan waxay ku dhacdaa wadada jidka 30ka een dhinaca tarabuunka u socota ay ku dhacdaa sidoo kalena een meesha warshada caanaha ay ku dhacdaa marka warshada caanaha way intus doona insha Allah marka stay tuned muqaalka la socdo wadadan waa wada maartay dadka qaar miyaa xusuus ku leeyahay maqan marka een muqaalka aan soo galiyay 3 bilood ka hor ayaan waxa arkay dad badan oo soo duubdhahay meelaha marka la meel walba oo muuqaalkeeda la soo gudbin karo insha Allah way soo gudbin doonaa fiidiyowyadana like saara channelka subscribe saara sidoo kalena waxa sameysan akhyaaray fiidiyowyada ee share gareeya maalmihii u dambeeyay YouTube-ku wuxuu ii soo saaray in channelkayga dad badan ay daawadeen taasina waa wax lagu farxo marka waxaan rajaynayaa in share-ta iyo like-ta iyo in ay igala bakhiilin waxaan sidoo kale muuqaalkii dabka ee qaybta ka dhinayd CC ayadana soo sameyn doonaa hadda waxaan ku soconaa wadadii wadadan waxay ku dhacaysaa akhyaaray een wadadan si socoto 30ka ku dhacaysaa iska 30ka een meeshaas waxa laga sameeyay arga cusub sidoo kale argadaas cusubna waa arki doontaan oo argada hadda la dhis waqti dhow la dhisay sanad miyay waxa ma dhisna xataa hadda dhow la dhisay marka argadan muqaalka ku daawan doontaan insha Allah wadadu waa wada sidaan ay u jeedaan sidaan ay u taala marka mootooyinka wax walba kala socdaan saw jeedid inkastoo wadadan ay bacaad soo galay meesha waxay tahay meel bacaada hadii warshada aan waqti hore kugu dambeysay muuqaalkan ayaa ku daawan doonta insha Allah gaagaarta wali waa soconaa waxaan intus doonaa argada een argadaas marka ay intuso kadib insha Allah ay warshada caanaha koodada xoogaa way dheer tahay sidoo kale meeshaan meel oo shacab iyo guriyo iyo leeb ma aha waa meel guriyo way leedahay oo dad way degan yihiin een waa la degan yahay oo meel shacab degan yahay way tahay laakiin waxay u badan tahay meel ciidan ay u badan tahay marka waa meel saas oo runtii maaratay guriyo waaweyn waxba kama dhisna laakiin waxa intus doona argada hadda loo sameeyay arga sida een sida een number 4 oo kale arga macnaha ma gaarta laakiin arga yar waxa loo sameeyay oo cusub magaalada waxa way argo ama meelahan lagu kala wareego way ku soo badanayaan waxa la rabaa in meelo badan oo maartay xasuus ay la sameeyo ku kala wareegi karaan baabuurta wax walba si bilicda magaalada ay horumar u gaarto marka hadda laamiga hal dhinac uu noqdo sida u jeedaan hadda waa ku dhownahay akhyaaray waa ku dhownahay hadda wax yar ayaa ka dhiman
argada warshada caanaha waxa dhana arki doonta ilaa jidka sodonka muqaalo badan ayaa ka dhiman wax yar aan ka soo duubay oo macna saas lahayn wax badan ayaan ka soo duubi doonaa insha Allah ta'ala hadii la idmo saaxiibyal jidka sodonka waxa way muqaalays ma yara muqaalo badan inaan ka soo sameeyaa raba waa arkaa mar walba dadka meelaha ay ka socodsanayaan marka lagalama kala gaara akhyaaray laba kala gaaro waa tan aan soo jeedan waa kaasa guri hore oo jeedan meeshan waxa waa waa dhismayaal hore oo duduwi xataa qaar kood waa been marka laamigan halka hada laami fiican soo fuulnay laamiga hada weyna ayaan soo fuulnay is akhyaaray waa tan warshada caanaha meeshii ku wada jirtay isbitaal xoog agtisa raaxayarta badankooda ayaga magaalada iga badiyay qaar kood aniga waxa waaye laakiin meesha si fiican waa qaarna waa kana hadda argada ayaa imaanay argada sida muuqaalka qaybta hore ku sheegay waa tana waa argada noocaan ayaa laga sameeyay meesha akhyaaray hadda waxaan joognaa argadii argada horta muuqaalka ku soo celiyo ama muuqaalkan si fiican daw aragtaan argada waa sida kaarta waa meeshaas yarta ah oo hadda la sameeyay marka hadda waxaan joognaa warshada caanaha waxaan rabaa marka inaan intu soo dhinacaan jidkan oo sodonka inaan ku dhacno oo waxaan rabaa aan muuqaalka qaybta ugu dambeysa ayaan joognaa haddii aad halkan ila soo gaartay aad iyo aad ay ugu maasan tahay daawashadaada waa kaaga mahadcelinaa maadaama aad muuqaalkaas dheer soo daawatay marka halkan waa jidka sodonka warshada caanaha ayaan joognaa sida halkan ka aragtaan waxa waaye muqaalka qaybtu dambeysaa joognaa insha Allah fiidiyowyada like ha la saaro sidoo kalena channelka subscribe ha la saaro wadadan qaybtan ama dhinaca waa meesha ugu nadaafada fiican qaybta yarta xataa caradaas oo soo gashay waa laga aruuriyaa maalin walba maxamuud daa in meeshaan qaybtan aad loo maaratay waqti badan aan galay guriyo badan halkan ka dhisan sida ujeedid halkan hadda waa jiirada meesha way ka jiiraysa laamiga meeshan jiirada warshada caanaha aad iyo aad ayay caan u tahay oo meeshaas hadda laamiga jiira ayuu ku gali darajada sodonka muuqaalkeena marka saaxiibyaal waxa ku daawateen meelo badan aad iyo aad ugu meesanti waa kanaa warshada caanaha ayaa joognaa hadda iskoolkan iskool meesha ku yaala jir magacale magaciisa iga maqan laakiin hadda waa ujeedaa meeshaan hadda mar imaaday si fiican ayay u taqaanaan halkan marka waxaa hadda si toos u saaranahay jidka sodonka jidkan marka waxaa iga dhiman howlo badan insha Allah muqaalo badan inaan kasoo sameeyaa rabaa diilaha idmo raakhyaare waxaa idin leeyahay oo saaxiibkiin AK jalka subscribe saara fiidiyoodan like saara waa inoo iyo muuqaal kale mar kale aan ku kulanno marka waxaa idin leeyahay waa kaasa meesha ujeedaan saaxiibyaal muuqaalkana maanta intaas ayuu ku egyahay macsalaama saaxiibyaal.